waxgaradka nabadoonada iyo dhalinyarada beesha Silcis gurgaartay ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha arimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. Kulanka ayaa diirada lagu saaray isxog wareysi la xiriira degmada xuquuqda beesha ay ku leedahay degmada oo maqan iyaga oo ka codsaday in ay ka helaan xuquuqda beeshooda ay ku leedahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. Nabadoonada beesha Silcis gurgaartay ee degta degmada Afgooye iyo deegaanada hoostaga way ka mid yihiin nabadoonka guud ee beesha nabadoon Xaaji Shaamu Cabdi Walaal iyo islowga beesha Islow Muqtar Umar Sharif iyo gudoomiyaha dhalinyarada beesha Maxamuud Cusmaan Cabdi Wali Shalle ayaa bogaadiyay shaqada maamulka iyaga oo dalbaday xuquuqda kaga maqan degmada Afgooye. Waxaana gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Mareere inta gudoomiye ku xigeenka koowaad ahna madaxa samafalka deegaanka Mareere aan waxaan u keenaynay gudoomiyaha degmada arrimaha bulshada ee degmada Afgooye maadaama uu asaga yahay arrimihii bulshada deegaankan oo degmada Afgooye dadka inoo rabo inuu isku keeno bulshadii ka shaqeeyo isdhexgalka ka shaqeeya qabaa'ilada degan isku keeno qabaa'iladaas oo walaala isla socdo oo hal meel wax ku wada qaadanayaan oo hal meel wax ku raadinayaan degmada Afgooye waa weyn tahay qabaa'ilo tiro badanaa degan qabaa'iladaas degana waxaa la rabaa marka in wax loo qeybiyo waa gudoomiye dhamaayo arrimaha bulshada marka waa horta u mahadcelinaynaa waxaan ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta uuna soo dhaweeyey waxaan u soo booqanay ugu horeyn muxuu ahaa inaan gudoomiyeheenii cusub muxuu ahaa ee deegaanka Mareerey gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane siro shaamo cabdiyaan muxuu ahaa isgaarnaamada aan maanta anagoo gaalkiisa taagan aan keenno halkaasna uu nagu soo dhaweeyey gudoomiye cabdilaab oo ah gudoomiye arrimaha bulshada ee degmada Afgooye waan oga mahadcelinaynaa marka xigta intaas booqashadaas kadib ujeedkeena labaad wuxuu ahaa maantan soo booqanay gudoomiyaha maadaan wuyu aa nin dhalinyaro aad u firfircoon deegaankana intaan ka waxayno waxqabadkiisa uu muuqdo intuu xilkaasi la wareegay rumaad wax badan oo bulshada arrimaheedaay aad u xaysiina badanyay gudoomiye waa kaar mahadcelinaynaa hawsha aqeyso waxaan kaa rajaynaynaa si qurux badan sida hadda aad u wadaysay ka qabnana kusii wad iyagoo ah nabadoonada Mareere joogto oo maanta qabiilada intira waxaan raqaysi jiray ayaan ka mid ahaa intaas oo maanta ahaan 74 sano intiraan ku wada dhaqmeyna intiraan anagoo ku dhaqmeyna cariirigiina la geliya cariirigiinaan ahayn waxaan jiro 74 sano mayarta intiraan ku dhaqmeyna intira gadaalahan waxaa timid in Silcis anug Silcis la yiraahdo inaas afkooda haddii Silcis waa la yiraahdo in ay amal wareenaga dhaqaaji la yiraahdo waxaanu dulum buleyn waxaanu dulum buleyn laakiin wax qabadkaada cadaaladda as ilaahay ku ogyahay oo meeshaan soo muuqdo cayd allah sidii cadaaladda ila baxdo qabata xaquuqa ayaan ku hadlay waxaan rabnaa annagoo degmada Afgooye ilaa hareeraheeda waxaan kaa rabnaa xaquuqda aan degmada ku lahay si munaasiba oo wanaag leh inaan u helno islaan shaqayno dadka degan oo xeerada isla degan waxaa naga dhexeeya qorqorro yaraan dhex jirta gudoomiyuhu arrimaha bulshada adiga ah waxaa la rabaa bulshada inaad isoo dunto kula nabadaa dhex dhigto isugu wacdo aad heshiisiiso wixii jir naga dhexdeeda ka jira inaad ka saartaan u baahan aasaan kugu nimada gudoomiye magaca Afgooye annagaa bixin waa markii dagaalka nagu soo qaaday oo suldaankii dhaayay maaragtay Afgooye waay maanta maanta sababtoo ah ay jiraan kuwa ka dhalay hase ahaatee waxaan rabnaa gudoomiye inaan si wanaagsan ula shaqeyno haddii aad nala shaqeyso aan gacmaha isla qabsano bulshada aan la dhaqanno annagoo la qabto dhuweynayn oo dulanno ku socono inaan bulshada la dhaqanno wixii xaquuq aan ku leenahay degmada emsan leef aan ku qaadano gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa kaga mahadceliyay beesha Silcis gurgaartay odayaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ka socotay booqashada ay ugu yimaadeen isagoo tilmaamay in wax laga qaban doono tabashadooda. Waxaan rajaynayaa marka beel weynta iyo beelaha dhan ee wada degan deegaanka Mareere si qurux badan oo hormuud u noqoteen oo walaalnimo leh oo wanaagsan in lagu wada jiri doono lagu wada noolaan doono gogoshaasna adinkan ka rajaynayna inaad noo dhigtaan insha allah annaguna intii karaankeenna ama odotinimo ama nabadoonnimo ama ka mas-uuliyad ahaanba
inaan ka qaadano karaankeena intii aan awoodno maamulka inta jirtee kala taaganaana suu keenno intii magneedna aan ku dadaalno inay helaan xuquuqdooda iyo wixii deegaanka ku lahaayeen dhaqanka siyaasiyiinta iyo dhalinyarada ka socotay beesha silcis gurgaarte ayaa sidoo kale kormeer ku tagay saldhiga degmada iyaga oo bogaadiyay shaqada ka socota iyaga oo salaan ugu tagay taliyaha saldhiga degmadaasi waxa sharaf weyn ii ah maanta inuu xafiiska taliska degmada afgooye oo nagu qaabiyo taliye maxamed cali annaga iyo odayaasha nabadoonnada degmada afgooye aadan nagu mahadcelinaynaa taliyaha shaqada wanaagsan uu ka haaya degmada afgooye inta tala taliyaal oo degmadan soo maray waa la soo shaqeeyaa taliyaha ka daacadsan oo ka firfircoon taliyaasha qaar waxay samayn jireen inay magaalada muqdisho ka maamulaan saldhiga laakiin waxaa ilaahay mahadiis ah in taliyaha saldhiga maxamed cali ee degmada afgooye oo toos shaqadiisa ugu wato degmada afgooye ee saldhiga oo habeenadii saldhiga ku kax oo habeenkii habeenada qarmida ah saldhiga uu seexdo oo xaafadiisa ugu hooy waay oo hooyan waay guryihiisa loogu talagalay waa ka mahadcelinaynaa waxaan leeyahay taliye xilkaad hayso aan kula garab galo midana kale waxaan leeyahay taliye waxaan rabnaa inaan si wanaagsan aan wada shaqano oo shaqo wadajir ah inaan wada qabano oon garab kaaga joogsano aan kula wada shaqeyno kulankan iyo kormeerkan ayaa waxaa door weyn ka qaatay in uu taabagalo xildhibaanka heer federaal ee beesha ku matala baarlamaanka federaalka ee soomaaliya sheekha aweesa maxamed cumar caweeye xildhibaankii hore cali yuusuf cusmaan cali gane admiraal faarax axmed cumar faarax qare iyo abukaate brofesor cabdiwaaxid xaaji cusmaan zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah